والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم أما بعد وحا مناسب فديك لنا نتلم أنه إن دينك إلهي مكة لقيبيو لما قيبوت وياه قيب أديك خصيصة وعبادتي أديك إلهي إنك دحي سيئة يمد أديك إيا خلق إلهي هو كنتي سكلا إنك لا دحي أو كان دحي عبادة صلاة صومك زكاة حجك قرآن أقرسك ألا إسكاله وهو لا دلو قبستي أجر كذا لا إسكاله أو قفك هذا تكذاي أجر كصلاة وكهلي إسأل أمبو الله بني كنت إسا سكول عيا وسو حج السي وحدي كوكار عبادة ذا وحلقو مقعبا عبادة قاصرة أما إنترانسيتيف هذه قاعدة كنت عبادة ذا كانوا عبادة متعدية ودد كانوا قد بيس صدق الله بحذي انت سقف بإلهي سبحانه وتعالى لتوك قاضي ما ليضو ومناء بعد عالك قضي ضد فربضن با ورابي هلك أجي فربضن باكو قجرة قفك استئماشي إمادة هلك كعبة كورابي أجل كيسو فوشقين مسجد اللي سيد حكو درستي انت او مسجد كابة او جروه قفك استئماشي صوفاريستا كنت كلا الركوع قرآن كو أقرياء وردية اعتكافة إلهي هور استاقاي أجل بكاقة سعودة geed baad meel ka beertay shibirti ku dul degta halka mirata qofka hoos harsada ee ka dhigta gabaasi qofka marka wax ka soo goosto ee xaaba ka dhigta inta ajir baa ku socda ilaahayna wuxuu jecel yahay ibaadada middeeda gudubta wa ay ka ajir badan tahay midda kale adinka uga gaarta ah oo midda lagu samatabbaxo markay dhibaatadu jirto oo midda lagu badbaado markay dhibaatadu jirto walidaalika camalada إلهي لله هرتغو مركي دبت إكوكو تيمادو أو إلهي قفك أقدواد وإن يرهد إلهي ومالين هبل مالين سيدا آهي بعد ضبع تيسان طاوح أن هلي كرو أنو جيبك أمرينها بأن تام حجف جفي حدري إلهي هبل أو ضبع تيسان بان غربك قبتي إلهي أن ضبع تامان تهيسي إلهي ضبع تذن إغفر دان وحي كم يدعي هبا إلهي سبحانه وتعالى لأقدواد ولذلك وحوير ابن عباس بيري سدح روح وناجي قالان انا اسغا فيلم بيري ان انا ما هنقو مركي قفكي السلام عليكم يا هذا وعليكم السلام انا اكو فيلم بيري مال سيدنا قال لو بو حقفكي انتو يمادو مالو فريس مركو وايو قفكي بوس يغا كا يا هذا سو دو قفكا بيري انا اكو فيلم ان انا ثانك يو قفكي انتو ايسو سعدا لو سفر دير ايسو غلا إيمادو إن الله ذو المحسنات إنت أنا كفلا لكن قف وحير أجر كيسة واحد جرى أنا أنا بحين كريم إلهي مو ينعك أنا بحين كريم وقفك مشكلة ذو أي كنت من دبعت كنت الهبستي مصيبة هاي ستة مالك أجب حمك عملا حلو دمبو يصير رجعي ما بدنا كاسو رجع ما رح كاسو سي جستا ما رك دمبو حوف كيف كريم ورتلو كور الهداد هبل وعي لهاي أم هبل أدوي لهاي markaas kula soo hadlay ku yiri waniba haysta qofka wuxuu yiri aniga ii soo gurmada ee malaheegi aan meel ilaa digin qofka ajirkiisa ilaahay u baabixin karo cid kale bixin kama mala mashruuca maanta u fadhino waa qaybta labaad maanta aan tilmaamay oo ahaa ibaadada ah mutaaddiga dadka kale u gudbaysa in dad dibaateysan loo gurmado ibaadada meesha ugu sarreysa walidaalika waxa ilaahay subxaana wa ta'ala uga mahadnaqayna gurmadki meesha ka dhacay gaar ahaan dadkii aan arkay qoruntii aad u gurmanay wadada meel ka saad martid ha ugu badnaadeen dumarka meel ka saad tagtid ba dad baa daasada sitay kumbooyin baa la sitay inta waxba la urunay cibaadadaaba waxay ka fadli badan tahay kun jeer inaad masaajidka intaad fariisatid adoo tusbaxaaga wato maantana wardinaya waxaa ka fadli badan in gobadaha way ku boroobaan amaba ku boroobaan adoo meelaha wareegay oo aad soo urunaysa marna gurigan garaac marna qofka kan dibiska kaga soo shubo markaa wax weydii mar account-ka lagu soo shubo dhe cibaadadaadu waxay ka ajir badan tahay
qofka leyl habeenka u taagnaada maxaa yeelay kan leyl tukada isagay gaab ku tahay kan wardiyey isagay gaab ku tahay laakiin cibaadadan oo ah in dadka wax la taraayay waxay ka mid tahay waxyaabaha ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhawaado walidaalika haddii la rabo qofka markii musiiba ay ku haysato ama xataa jiq ay kugu tahay xaaladaadu ay adag tahay qof kaloo dhibaatadaada kala haysato ayaa ilaahay loo baryaa ilaahayba dhib baa haystay dhibkaas ilaahu ka qaad ilaah awlaadii baa sidan kaha ilaah wuu hanuuni aduuna malag baa halkan taagan oo kuleh walaaka midlu dalik intaad hebad ilaahay u weydiisay in lamida adna ilaahay subxaana wa tacaala ku siinay haddaba waxaan leenahay hawsha la qabtay runtii ajirkeeda ilaahay subxaana wa tacaala hayna wada siiyo qof kasta ee wax ka geystay ee maskaxdeeda lahaa isku dibariday intii wareegtay nin walbaba ma aragtay ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo waxaana leeyahay walaalaheenna ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaro intan ilaahay uu heli karay samada kaga soo dejin karay sida markaba almaa'ida looga soo dejiyey nimankii reer bani israa'iil laakiin innaga lagu imtixaanay maxaa ilaahay xoolahan ijaabkeenna uu geliyey mustakhlifukum fiihi biqur'aanikum tilmaamay waa lagu dhiibtay waa lagu amaahiyey amaahdanna waxaa lagaa rabaa inaad halkeedii iyo meesheedii iyo xilligeedii iyo ciddii mutaysatay inaad u celisid ilaahayna qur'aanku wuxuu soo celiyay man dalladii yuqridu allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira war ilaahay wax amaahiya marka laleeyahay ilaahay wax amaahi macnaheeda maaha ilaahay inuu baahan yahay ama gaaja ahayso ama jeeb maran yahay macnaheeda maaha wallahu alghaniy isagaa yidhi laakiin innaga lagu imtixaanay waxaa la rabaa ajirkaaga inaad hormarsitid wey wuxuu dhihi jiray alxasan alxuseyn ee waxaa ka mid a hadalladiisa xikmada lah waxaa ka mid a markuu arko qof wax weydiistay ilaahay wax isii wuxuu yidhi haa ulaai bariidu lkhayr waa boostoolaha khayrka inoo sida waxbaan u dhiibaynaa buu yidhi wuu inoo rarayaa wuu inoo qaadaya ilaa aakhiru noo geynayaa buu yidhi si marka ajirkeena marka u bato haddaba waxaan leeyahay bulshadu waxay ay ku badbaadi kartaa waa camaladan khayrka ah waa inta ilaahay subxaana wa tacaala noogu gargaariyo walidaalika nin baa nebiga u yimid markuu yaa rasuul allah wuxuu waan shaqaystaa buu yidhi laakiin kan ila dhashay wuxuu yidhi amu maanta rani dul saaray waxba maaragtay ma shaqaysto shaqo uma dareen waxba ma qabto shilinka aniga isoo gala unbuu rabaa inuu la qaybsado buu yidhi markaasuu nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi lacallakum turzaquuna biducafaa'ikum waxaa shilinkuba idiin soo galo ilaahay idiin biilo wax kale maaha dadkan tabarta daran ee tabaalaysan dhibta haysata aduu gargaarisa meel hadii ku siinay haddaba marka inta annaga aan ku socsocon karno ilaahay cudurada inagaga celinayo waa boqolkaa dollaro biilkaa la diro afartaa kumiyo markii walaalahay dhib uu yimaado loo gurmado intaa wey intaan u baahannah wey cudurkaa waxaa lagu daweeyaa sonkorta sadaqadaa lagu daaweeyaa dhiigkarka sadaqadaa lagu daweeyaa cudurada aan ilal aan dawada loo helin ay dhakhaatiirta markaad u tagtay ku leeyihin ma garan karna waxa uu yahay laakiin waxaa lagu wadaa inuu saa yahay dawo waxa uu ah sadaqada walidaalika ibnu xibbaan baa waxaa la tilmaamaa nin caalim u ahaa ee dhintay qarnigii shanaad ee hijriga ah jirkoo dhan baa wax ka soo baxay marka masaajiddaa looga duceeyey xanuunkuu sii fida un dawaa loo wada kadib nin baa laha loo wuxuu yidhi nin waxaan kugu riyooday buu yidhi meel heble waa dhul oomana ah oo dadku ay iska haraadan yihiin halkaa ceel ka qod buu yidhi ceelkuu meesha ka qoday ceelkaas maalinkuu qoday waa xanuunka ugu dambeeyey waxaan dhihi lahaa marka howlahan oo kale innagay faa'iido noogu jirta hadda innagaa wax istarnay iyaga waxbaynaan tirin walidaalika markii dib loogu laabto mindsetka saxaabada mentalitygooda ani waxaa laga yaba markaan hadda in yar bixiyo inaan u arkay qofkii inaan wax taray laakiin saxaabadu waxay u arkayeen markay qof wax siiyaan qofkaa waxaa la siiyey inuu wax taray walidaalika markuu leeyahay ibn cabaas hadalkii haddaanu tilmaamaynay qofka intuu xaloo dhan ba isoo rogaya aniguun isoo abbaaray albaabka iisoo garaacay qofka waa qof aniga waxay tara buu leeyahay halkaa marka haddii mentalitygeennu uu sidaa noqdo ah markaan wax bixinna inaan u aragno inaan innaga wax istarnay oo dadka wax inaan tarin oo marka keliya ummadda aanu garab qaban karno ilaahay subxaana wa tacaala waxaan dhihi lahaa walaalihiin allah u gargaaro wixii ka baxay iyo ziyaada allaha siiyo idinna meeshaad ka soo bixiseen wax ka yar badan ilaahay subxana wa tacala idinku bedelo juhdiga la geliyana ilaahay subxaana wa tacaala maqday wa jazaakum allahu khayran صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم